kulanti wacan saxibayaal halkan waa dhaanka wararka kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaalada guud ee dalka qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xamza oo weerar afka ah ku qaaday baarlamaankii farmaajo damuljadiid oo qorshe culus u gudbisay baarlamaanka labadiisa aqal deni iyo madoobe oo ku heshiiyey dagaalka madaxweyne xasan iyo wararkii ugu dambeeyey xaalada waddanka ayaan saxibayaal warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas io kuwa kale hayan e nablese marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhamaystiran aynu ku horeyne xamse cabdi barre ayaa weeraraafka ku qaaday baarlamaankii farmaajo isagoo sheegay in baarlamaanka maanta wadanka jooga uu yahay midkii ugu wanaagsanaa abid ee soo maraa dowladnimada soomaaliyeed arrintan ayaa hadalhayn weyn ka dhex abuurtay baraha bulshada iyadoo xamzaad dadka qaarkood ay ku eedeynayeen in baarlamaan maclana meesha uusan joogin islamarkaana wax walba oo villada ay rabto ay meelmaryaan baarlamanka hadda jira balse baarlamaankii xilligii farmaajo ay qaateen go-aano waaweyn oo qaarkood masiiri ahaa sida ciirinta imaaraadka iyo dp woll go-aankii qalbi dhagax iyo go-aano kale balse maanta aysan jirin wax masiiri ah oo lagu tilmaamo sida shacabka qaarkood ay qabaan in ay qaateen barmankada jira balse hadalka xamse ayaa u muuqday inuu u laabqaboojinayo saaxiibadiisa labada aqal ee iyagu ay ka damacsan yihiin villa somaaliya in qorshaal kale oo siyaasadeed ay mar kale horgayaan baarlamaanka si loogu meelmariyo ra-iisul wasaare xams <laughs> cabdi barre oo khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa jeediyey ayaa waxa uu si weyn u diray baarlamankii tobanaad ee ka horreeyey midka hadda jooga ee kowiyi tobanaad xamse oo marka hore ku dheeraaday ka hadalka horumarada ay ku tallaabsatay dowladda ayaa sheegay inay ka go-an tahay dowladda federaalk sidii ay usii xoojin lahayd horumarada ay ka sameysay labada dhinac ee dowladnimada sida amniga iyo dhaqaalaha xamse cabdi barre ayaa tilmaamay in dowladdiisa ay gaartay horumaro dhaqaale oo la taaban karo dalkan laga cafiyey diintii lagu lahaa sidoo kale dhanka amnigana horumar ballaaran oo weynay ka sameysay kuwaasoo uu sheegay in lixdiisii tiir ee xukuumadda intooda badan ay u hirgaleen sida xamse hadalka uu dhigay sidoo kale waxa uu sheegay in horumarrada ay gaart dowladda ah ay ku timid dadaalka baarlamaanka hadda jooga oo uu sheegay inuu si weyn uga duwan yahay dhankasta baarlamaankii ka horreeyey ee xilligii dowladdii farmaajo waxaan u sheegayaa dadka soomaaliyeed in baarlamaanka soomaaliyeed ee maanta jira la-aantiis inaan dowladda laga qaadi lahayn cunuqabateynta hubka deyn lagama cafin lahayn soomaaliya mana ku biiri lahayn suuqa bariga afrika ayuu yidhi maser xamsa waxa uu intaasi kusii daray oghaddii ay joogi lahaayeen kuwii iyaga ka horreeyey aada wada og tihiin guulahaas lama gaareen oo waxa ay halkal fadhi ku ansixiyeen laba-iyo toban sharci oo mid walba midda kale ka muhiimsan yahay xamze ayaa ugu dambeyntiina waxa uu tilmaamay in xildhibaanada hadda jooga ee baarlamaana ooyo tobanaad uusan lahayn kuwo laaluush qaataa ama aysan ku jirinba taasi oo loo fasiran karo in kuwii ka horreeyey baarlamaankii xilligii farmaajo ay ahaayeen caadaqaatayaal iyo kuwo laaluush ka jecel sida hadalka xamse laga dhansan karo dad meelaha <muchas> ka caytamayaa way jiraan balse waxaan wacad ku marayaa in xildhibaanada labada aqal ay baarlamaanku yihiin kuwa aan weligood i weydiin wax laaluush ah laga soo bilaabo maalintay xukuumadda ansixiyeen ilaa hadda gulaha la gaaray aniga iyo madaxweynaha keliya kama shaqeyn ayuu yidhi maser xamse cabdibarre hadalka xamse ayaa u muuqda caadifo siyaasadeed oo weyn ay u qabaan <imitation> isaga iyo damuljadiid kooxdii nabad iyo nolol islamarkaana ahay sidoo kale abuuranayaan kalsuonida baarlamaanka labadiisa gole oo hadda la qorsheynayo in villa soomaaliya ay baarlamaanka mar kale horgeyso shuruuc iyo qawaaniin kale oo dalkan halisgelin kara meelmarintooda taasoo hadda ah arrinta xamse ugugolxaarayo ammaanida baarlamaanka iyo sababta u aflagaadeeyey baarlamaankii hore oba hoose oo la helaya waxa ay sheegayaan in marka ay fasaxa ka soo laabtaan baarlamaanka labadiisa gole la diyaarin doono shuruucdii guddiga doorashooyinka shuruucdii dhismaha xisbiyada dalka iyo sidoo kale shuruuc kale oo muhiim u ah dimuqraadiyadda iyo horumarka duwladnimo ee dalkan soomaaliya xamse iyo xasan oo hadda isla jaan qaaday ayaa u muuqda inay aada u fahmeen kala qaybinta dadka iyo siyaasadooda islamarkaana xitaa ay baarlamaankii gaareen ayna ammaanayaan baarlamaanka hadda jooga kuwii horena ay caynayaan iyadoo aan la ogyahay in la-aanta baarlamaankii hore dalkan doorasheaysan ka dhici lahayn oo laysdili lahaa balse tanaasulaad badan baarlamaankaas uu muujiyey ee ku timid in teenadii afisioni dib loogu laabto xamse cabdi bare ayaa u muuqata in uu sideedii u dhaqangelinayo siyaasadaha madaxweynihiisa islamarkaana inta badan uuba meega u qaatay siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xitaa kuwa aragto ahaan kasoo horjeeda dowlada soomaaliya ee isaguo ra-isul wasaaraha uu ka yahay ugu dambayntiina ah dani iyo midoobe ayaa wajahaya cadaadis isku mid a xilli ay u muuqdaan labadan oday inay u midoobayaan dagaalka xasan sheekh maxamuud iyo dowladiisa labada hogaamiye ee jubbaland iyo puntland axmed madoobe iyo saciiddani hadda ma lahan wax cilaaqaad furan ah welina laguma guuleysan waan waantii laga dhex waday muddooyinkii lasoo dhaafay taas beddelkeeda waxaa jira culaysyo iyo eedo midaysan oo hor yaalla labada nin eedahan iyo culayskabaah waxay ka imaanayaan reeraha ay ku abtirsadaan labadooda waxayna salka la gelaysaa kursiga ra-iisul wasaaraha soomaaliya siyaasiyiin ganacsato aqoon-yahano iyo waxgarad ku xisaaba axmed madoobe iyo siciiddani ayaa la sheegay in labada nin ay huwiyeen eedo ku saabsan in kursigii loo beddelay sida agaasimo guud iyaga oo wax ku leh talada sare ee dalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dhowaan baarlamaanka mariyey in awoodda ra-iisul wasaaraha laga dhigo mid uu isagu eryi karo markii uu doono arrintan oo si weyn u dhaawacday qiimihii kursiga ra-iisal wasaaraha awooddii ka qaaday baarlamaankii xasan sheikhsiisa awood dheeraad a ayay laayii hadda liqi laadahay beesha haysataa kursiga ra-isul wasaaraha ee daarood laakiin xamsa isagu u aqbalay go-aankaasi siciid cabdulaahi deni isagu si rasmi ah ayuu u codeeyey diidmadiisii arrintaas halka xamudoobe isna la sheegay in uusan ku qanacsanayn sida loo dhigay qodobkaasi oo sidoo kale khilaafsan sidii ay ku heshiiyeen madaxweyne xasan iyo afarta maamulgoboleed ee hadda heshiiska la ah dowladda xasan sheekh سعيدني وعو وعوه الساقي الله المركي تاسد عيسى وسنحز الشيق على قدر اللهين موقف كالسياسة ذي حلقة سوقات وهامد أدق balse siciiddani marka ay timaado arrintan wuxuuu muuqdaa in isagu uu helayo marsiiyo mowqifkiisana uu caddeeyey xilligaasi laakiin axmed madoobe oo xasan sheekh u furnaa arrintan kama hortegin ilaa haddana mowqifkiisi rasmi ah uma uusan cadaynayay leeyihiin dadkana la wadaagay in labada nin lagu cadaadinayo inay arrintaasi darta eed khilaafkooda hoos u dhigaan lagana hortago dhaqangalkeeda madaxweyne xasan sheekh waa fahamsan yahay siday arrintaasi u liqilaayihiin reer ka saami qaybsiga u heysa kursiga ra-iisul wasaaraha laakiin wuxuu arkaa guul siyaasadeed oo isagu gaar u leeyahay umana soo jeedo inuu hadda dood badan ka galo qodobkaasi manacadda sida ayiyaguna diidmadooda u qaabayn doonaan haddii uu xasan ku adkaysto go-aankiisa dad badan waxay isweydiinayaan sici deni iyo midoobe oo lawada og yahay halka uu khilaafkoodu gaaray ma u heshiin karaan sidii loo soo celin lahaa nuxurkii kursiga raisal wasaaraha iyo in mar kale ay u diyaargaroobaan dagaal adag oo lala galo dowlada madaxweyne xasan taasi inta badan dadk waxay aminsan yihiin inaysan xilkan suroga lahayn marka la fiiriyo kalaaimbaxa weyn ee siyaasaed ee ka dhex taagan deni iyo midoobe saxib ayaal waanagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka tan iyo kulan dambe waxaa idin kaga tegaynaa sidaas ii nabadgeliyo